بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عنا ونكسن داود يالكون سودوا هذا برامج كان ورقيسي هذا أيوة هذه قرن برامج كان ورقيسي هذا تدبات كان داود يالقرب بدأ إنه كسر قادم دان وحكم إلى قحها دجال هذا كورا ودن كمالي قلبت كقردن أفريقيا لما جاب حي كلين ماذا يجهات كقلبت كقرد أفريقيا وشاع كقاضي إن أي دلين من أي كهستين ودن كفرانسيسكا oo lagu magacaabo Galberto Lil. Dawladda Faransiiska ayaa arintaas shaacisay website-ka oo telefishinka S wa France 24 ayaa arintaas shaaciyay. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa ciidamada wadanka Koonfurta Suudaan ayaa waxay sheegeen inay iska caabiyeen dhowr jeer oo kooxo dagaal wada oo mucaarad ah ku soo qaadeen, iyadoona arintaas wax ku qoray wargeyska lagu magacaabo Sudan Tribune. ربحنا ده وكقري على عدة كسر تقريبا كمان كوفرت السودان يعني برامج كقصو قارن دونا قد بلا كلا برامج كاتكون مع لدون تنوع حكم ده دولة ده ودن كبرازيل يا وحى أي قار كم ده كدي كل صار تي إنه يسوق جالن سبب تقدم بيسي دلكي أما جريدي ملحويني هراء ودن كاس الذي تلبع تميدي إن أي جودي لصار ربحنا تاس إشاعة كقادين ina isoo gaadeen in aan arimo siyaasadeed loo dilna saacadda si caadi ah u soo geeriyay wargeyska lagu magacaabo The Republic ayaa arintaasi wax ka qoray. Xisadda ka taagan gobolka Crimea ama wadanka Ukraine ayaa cirka isku soo sharadeysa iyadoo dawladda Mareykanka ay shaaca ka qaadeen cunaqabteen cusub oo xoog badan ay saari doonto wadanka Ruushka iyadoona aad loo cambaareeyay talaabada dawladda Ruushka ee ku aadan wadankaas Ukraine. Wargeyska lagu magacaabo Washington Post qaybtiisa arrimaha qaranka amaanka dalka Mareykanka ayaa arrintaasi wax ka qortay barnaamijka aan ku soo qaadan doona. Wargeysadaas ayaan soo xulnay daawad ay ku soo wada barnaamijka wargeysada iyo xabiib daabacan. warbaahinta wadanka Faransiiska ayaa si xoogan u xaqiijiyay inuu geeriyooday la haysto u dhashay wadanka Faransiiska oo kooxaha la magacbaxay kelinimada iyo jihaadka ee loo soo gaabiyay Mujua ee ka dagaalama wadanka Mali galbeedkiisa ninkaasi ay dileen. Websiteka France 24 ayaa waxa uu sheegay in ninkaas u dhashay muwaadinka Faransiiska lagu magacaabo Galberto ama Gilberto Rodriguez del oo geeriyooday kaas oo la haystay ama lagu haystaa wadanka Mali tan iyo markii kooxo la leh xiriir Al-Qaeda ay ku afduubteen wadankaasi bishii November sanadkii 2012. Waxaan la sheegay in ninkaasi uu geeriyooday sida kooxda lagu magacaabo Mujua ay shaaciyeen. Dhaqdhaqaaqa la magacbaxay kelinimada iyo jihaadka galbeedka qaaradda Afrika ee Mujua ayaa waxa ay xiriir la leeyihiin ururka Al-Qaeda waxayna dagaalo ka wadaan wadanka Mali. Sidaasi waxaa qortay wakaaladda wararka AFP, iyadoona sidoo kale la sheegay in ninkaasi uu geeriyooday iyadoo sababtuna ay ku sheegeen in sababta ninkaasi uu geeriyooday uu yahay in kooxahaasi ay cadow u arkaan wadanka Faransiiska. Nin lagu magacaabo Yoora Cabdul Salaam oo afeen u ah kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay ama uu aad u xaqiijiyay dilka ninkaasi isagoona sidoo kale aan faahfaahin dheeraada ka bixin goorta ay kooxdiisu ay dileen iyo duruufaha keentay in ninkaasi uu geeriyooday intii lagu guda jiray wareysi uu siiyey telefishinka France 24 Hour. Waxaana warbixintaasi isku dhaafsadeen in ninkaasi uu geeriyooday. Markii la weydiiyey sababta in ninkaasi uu geeriyooday la xiriirta ayaa Salaam waxa uu sheegay isagoo dhahaya magaca Ilaahay ayaan ku dhaartay ninkaasi waa geeriyooday, kadibna telefoonka ayuu isi saaray iyadoona kooxdii wareysiga qaadaysa aysan u suurta gelin in xog dheeraada ay ka helaan hogaamiyahaas ama afyeenkaas u dagaalama kooxda lagu magacaabo dhaqdhaqaaqa kelinimada iyo jihaadka galbeedka qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyay Mujua. Ku dhawaaqida geerida ninkaas ayaa timid maalmo kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Laurent Fabius uu sheegay inuu aad ugu walwalsan yahay ammaanka Mr. Rodriguez oo 6 iyo 2 jir ah.
والحدن إلى بجرع مستر ريدوس ليل أيها حال أفتو تبشي نوفمبر لباتن كيدي سنة كلابدوكون إلى بيت بانكا وحانا غوب وكسونا كاكا حستي كوحا أفتو بان وحال كاسي وير كسو قادة كدبنا يسو رقشي إنكاسي إقعان تكودغان حلي أو تقاري عاسيا ومري حدود من الكودو وضا كمروتانيا ودل كاسي للي هاي كوحدة مجاوه الإرادة يا وحي كميتا كوحاها فرحة بدن كدقا لما ودنكا سيمالي وحان لغو إيدي يي إني قيبكا هايين دقال كي حوغنا كدعا وقويق ودنكا مالي إيغو حيري للها كوحدة لغو مقعبو تواريق إيغو نغوست كدوني سي كدبنا دقال حوغن كقعدة ودنكا سيمالي لين عيسا وقويق وقدمينتين إيكنت لين عاكو فرطة إيوداقا قان وإلو ريغان مقالة بماكا عاسمة ودنكا سي asaate kooxdan la yiraahdo mujua ayaa waxa ay bilowday inay si gooni ah oo madax banaan ay u dagaalanto iyadoo lagu eedeeyay in dagaal xoogan ay ka geysatay magaalada lagu magacaabo Bamako caasimadda wadankaasi howlgalka lagu soo horjeeda kooxahaasi ayaa waxa uu bilowday bishii January sanadkii 2003 oo ciidamada Faransiisku ay qaadeen iyadoo ugu dambeyntii kooxii mucaaradka ah iyo kuwii Islaamiyiinta isku tilmaamay inay ka saaraan gudahaan wadankaasi waxaana taasi ay keentay in guud ahaan wadanka ciidamada dawladda iyo kuwa Faransiiska ay la wareegan madaxweynaha wadanka Faransiiska Francois Hollande ayaa waxa uu dhawaanahan sheegay in ciidamada Faransiiska uu jidaday u joogan wadankaasi uu yahay inay guud ahaan xaqiijaan in wadankaasi uu yahay mid aan al-qaacida ismar dambe ay ku sandhiir karin Faransiiska ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu aad u dhimo ciidamada ka sugan wadankaasi oo 5 kun gaaraya waxa uu doonayaa inuu 1000 askari ku soo reebo oo qayb ka ahaan doona ciidamada qaramada midoobay ee wadankaasi ku sugan qaramada midoobay howlgalka ay ka wado ayaa kaalin muhiim ah waxay ka qaadatay in doorashooyin lagu tartamay ee ka dhacaan wadankaasi Mali iyadoona madaxweynaha lagu magacaabo Ibrahim oo Keita leeraado uu ku guuleystay xilka madaxtinimada waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee sida dimuqraadiyad loo soo doortay ee wadankaasi Faransiiska tan iyo wadankaasi Mali tan iyo markii afganbiga military oo ka dhacay wadankaasi Mali warbixinadii ay qoreen warbaahinta wadanka Faransiiska gaar ahaan wasiidka uu leeyahay telefishinka France 24 ayaa waxa uu ka qoray gariga haysta wadanka Faransiiska kasoo jeeday kooxda lagu magacaabo kalinimada iyo jihada galbeedka qaaradan Afrika ee mujawa ay ka geysteen wadankaasi Ramiska wargeysada ayaa daawaday ilo had kala socotaan telefishinka qaranka waxa la xaqiijiyay madaxweynihii hore ee wadanka Brazil uusan u geeriyoon ama aan sabab siyaasadeed aan loo dilin waxa sidaas qoray wargeyska lagu magacaabo The Republic madaxweynihii hore ee wadankaasi Brazil lagu magacaabi jiray Juscelino Kubitschek ayaa waxa la sheegay in uu geeriyooday sanadihii 70-meyadii xilligaas uu hoggaaminayay militarygii ama maamulkii militarygu horkacayay ee wadankaasi xilladii 70-meyadii ka talinayay waxaana baaritaano dheer oo dawladda u xil saartay ku soo ogaadeen in gudigii loo xil saaray in arrintaasi ay tahay arrin aysan waxba ka jirin gudiga runta qaranka wadankaasi Brazil ayaa waxa ay sheegeen in shil gaari uu ku geeriyooday Master Kubitschek oo geeriyooday sanadkii 1976 xilli uu la kulmay shil xoogan oo soo gaaray kadibna uu keenay inuu geeriyooday koox kale oo kuwaasi ka madax banaan ayaa waxa ay sheegeen in oo ku sugan magaalada Sao Paulo waxay sheegeen bishii December la soo dhaafay inay heleen cadeymo sheegaya in madaxweynihii hore ee dalkaasi Brazil uu sababta u geeriyooday ahayd arrin siyaasadeed ay ka dambeysay hoggaamiyahaasi siyaasiga ahaa ee xisbiga midig dhexe ayaa waxaa la sheegay in uu kasoo guuray magaalada lagu magacaabo Rio de Janeiro ee caasimadda wadanka Brazil waxa uuna u guuray magaalada Rio de Brasilia halkaas uu ku geeriyooday sanadkii 1976 bishii Agosto 22-keedii kadib markii shil xoogan uu ku galay banaanka magaalada Rio de Janeiro uu soo gaaray waxana la sheegay in sidaasi uu geeriyooday iyadoo gudiga runta wadankaasi ama gudiga runta qaranka wadanka Brazilna warbixinta ay soo sheegeen ama ay soo saareen ay ku sheegeen in warbixintii gudiga la yiraahdo ama gudiga maxalliga ah ee Sao Paulo
ay soo saareen ay tahay mid aan xaqiiqo badan aan ku saleysnayn oo ay sheegeen in ninkaasi uu geeriyooday arrimo la xiriira shil iska caadi ah oo la kulmay iyadoo la sheegay in darawalkiisii uu geeriyooday waxaana la sheegay in arrimahaasi ay baaritaan ay ku sameyn doonaan dhowr jeer hore waxaa dhacday in meedka madaxweynihii hore ee waddankaas Brazil dib loo soo saaray oo kadibna baaritaan lagu sameeyay si loo ogaado xaqiiqda ka dambeysa geerida madaxweynihii hore ee waddankaasi waxaa la sheegaa in waddankaasi Brazil uu xukumeeyay intii u dhaxeysay ama xukunkii military oo hormuudka ah ninkaasi waxaana Brazil ay ku soo jirtay nidaam military 20 sano laga soo bilaabo sanadkii 1964 ayaa waxaa la sheegay in nidaam military uu ka jiray waxaa la sheegay sidoo kale in ilaa 400 oo ruux inay u geeriyoodeen dhacdada la xiriirta madaxweynihii hore ee waddankaasi Brazil wargeyska lagu magacaabo The Republic ayaa arrintaasi wax ka qoray wargeyska lagu magacaabo The Washington Post waxa uu qoraya xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mr. Kerry ayaa waxa uu digniin adag u jeediyay waddanka Ruushka waxa uuna sheegay in cunaqabateyn dheeraad ah lagu soo rogi doono xukuumadda Moscow haddii aysan isku dayin inay qaboojiso xiisadaha ka taagan waddanka Ukraine qadka telefoonka ay ku wada hadleen ayaa wargeysku waxa uu leeyahay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka Sergey Lavrov iyo sidoo kale John Kerry waxa ay aad uga hadleen arrintaasi isagoona Kerry oo aad walaac uga muujiyey tallaabada dhinaca aan saxnayn u socota ee dowladdu waddanka Ruushka ay qaadayso sida wargeyska Washington Post u leeyahay dowladda Ruushka ayaa waxay ku eedeysay hoggaamiyaha kumilgaarka ee waddanka Kiev ama xukuumadda Kiev inuu yahay mid ku fashilmay in uu wax ka qabto arrimaha ka jira waddankaasi iyadoon heshiiskii magaalada Geneva lagu gaaray aan wax badan uusan wax ka tirin xaaladda kacsan ee waddankaasi Ukraine madaxweynaha kumilgaarka ee waddanka Ukraine ayaa hore waxa uu sheegay in uu doonayo in uu qorsheynayo isku dayga in dib loo bilaabo howlgal military oo ka dhana kooxaha taageersan dowladda Ruushka ee ku sugan bariga waddanka Ukraine arrintani ayaa imaaneysa iyadoo madaxweynaha waddankaasina iyo xubno kale oo siyaasi ah isku dayeen in ay xaaladda waddankaasi ay qaboojiyaan tani markii ay dowladdii waddankaasi Ukraine ay meesha ka baxday ee la soo doortay ayaa waddanka Ukraine waxa uu lugaha la galay xasarado xoogan oo dhinac walba taabtay taasoo keentay in ugu dambeyntiina gobolka Ukraine gobolka la yiraahdo Crimea ay ku dhawaaqaan inay ka madax bannaan yihiin Ukraine inteeda kale taasoo keentay in dowladaha reer galbeedka dowladda Mareykanku ay hoggaaminayso in arrintaasi aad uga carooto dowladda Ruushkuna ay sheegayso inaan khasab lagu maamuli karin dadka asal ahaan kasoo jeeda waddankaasi Ruushka ee luqadda Ruushka ku hadla warbixintii wargeyska lagu magacaabo Washington Post ayay ahayd gabagabadii barnaamijka ayaan daawaday lasa soo gaarnay wargeyska lagu magacaabo The Sudan Tribune ayaa waxa uu qorayaa dagaal xoogan oo dhexmara ciidamada koonfurta waddanka Sudan iyo kooxaha mucaarada oo dowladda ku kacsan mucaaradka ku sugan koonfurta Sudan ayaa waxay ku lug lahaadeen dagaal xoogan oo ka dhacay waddankaasi oo ay la galeen ciidamada qaranka waddankaasi koonfurta Sudan waxa uuna ka dhacay dhowr goobood oo waddanka ka tirsan sida uu sheegay afhayeen oo hadlay ciidamada militariga oo la hadlay wargeyska lagu magacaabo The Sudan Tribune waxaa sidoo kale sheegaya in dhinaca waqooyi bari waddankaasi gaar ahaan gobolka la yiraahdo webiga waa gobolka la yiraahdo Neylta sare in dagaalo ay ka soconayeen iyadoo sidoo kale dagaalo kale lagu soo warramayo inay ka dhacayeen bariga gobolka la yiraahdo Jenglee oo halkaasi dagaalo ay ka dhacayeen horey ayaa kooxaha mucaaradku waxay meesha ka saareen warbixin ay soo saartay qaramada madow oo ku aadanaa in kumanaan kun oo dad ah ay dileen kadib markii ay la wareegeen maamulka gacan ku haynta magaalada saliidda badan ee la yiraahdo Bintua ayaa ka tirsan gobolka la yiraahdo United States ama gobolka midnimada waxaa lagu soo warramayaa in xabad joojin la gaaray bishii January taas oo sidoo kale ay tahay warbixinada laga helay waddankaasi inay hadda u muuqato inay guuldareysteen in ka badan 1 million oo ruux ayaa lagu soo warramayaa in lagu qasbay in guryahooda ay ka calleen tani markii dagaalku uu ka bilowday bishii December waddankaasi Sudan sanadkii 2000
iyo 13kan walaalada u dhaxaysta madaxweynaha wadankaasi Salva Kiir ee kasoo jeeda qabiilka Leerada Dinka iyo sidoo kale ninka kale madaxweyne ku xigeenka ahaa ee Riyad Majeer ee kasoo jeeda dhinaca Leerado ama qoomiyadda Leerada Noor ayaa dagaalku wuxuu keenay in gudahan wadankaasi uu ku faafo wabixinta oo qorwargeyska lagu magacaabo Sudan Tribune ee dhahay ayay ahayd iyada ayaana guud ahaan daawada lagu dhameystay barnaamijkeena wargeysada iyo xaaladaha daabaceen saaxiibti kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay waxaan ku dhaafinaa dhammaantood sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.